우리가 하고 두메이 나라로 만다 한다가요 나답다 하가차리 السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها إيا قدرين تمدنو ملك استوى دافع دوني ده يدعى لدبات كرتوكتان صبح إيا قلب إيا هابين وقت كستا أو أيدين تحيبا ونكسن وحان رجينا إيا سيدا آن أعافي ماد قبو إذن كنا إناد أعافي ماد قبتان كسو دوالي هاد دواه برنامج كيني حقيقوين كدبتاها وحان إذن ودا موقالو إيا وليبا وربحينو آدي آد وعجيبا وحاكم madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaah Dani oo farriintii u dambeysay u diray dawladda federaalka Soomaaliya hanjabaadna hoosta uga raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud runtii xaaladu way sii adkaatay hase ahaatee Saciid Dani waxa uu muujiyay kalsoonida iyo isku halaynta buuxda ee uu qabo warbixin iyo muuqaal ayaa idinka wada halka dhinaca kalena aan idin wado warbixinta ugu halista badan ayaan idin wada runtii warbixintan iyo muuqaalkani waxa uu si toos ah ugu socdaa reer Puntland iyo waliba reer SSC fadlan marka aad daawato si share garee si looga hortago halistan weyn ee ku soo gujahan hadaba inteena guda galin sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe ma soo dhee lana si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay hadii aan la joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa like to markasta waxaan u tahdhiir gelin meelo fog ah farbadan oo gaarsiinaysa wixii taray tusaalana comment iga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagu soo wadaagi kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo intaanan u guda galin warbixinta halista ah aan ku horeeyo madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaah Dani runtii fariin adag oo cajiib ah ayuu u diray dawladda federaalka Soomaaliya halka uu si gooniyana ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan dawladda Soomaaliya ee jirkeeda danteena ku jirta cidna ugu cararmayo cidda khaldan baan qaban doonaa hadii ilaahaydmo waana la gaarayno waxaan u sahlannahay anigoo madaxweynihii ah golihii wasiirada madaxda ciidamada shaqaalaha dowladda waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland sharcigeeda iyo qawaariinteeda taasa annagana nagula xisaabtamayaa annaguna aan dad kula xisaabtamayna waxaan rabnaa caalamka inuu ogaado ummadda soomaaliyeed inuu ogaado waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doonaa ilaahay dhankiis wixii siyaasad iyo xaaladana farsamadeena la imaan doonaa wixii qarnafsina waa u taagnaan doonaa dalkan horumarkiisa hadda wuxuu loo yahay hortaginta koowaad dowladnimadeennaan dib u yoqlaanareynaa wixii aan gaari weynin shan iyo labaatankii sano soo socotaan ka shaqayn doonaa waxaan rabnaa Puntland waa Saciid Cabdullaah Dani ahna madaxweynaha dawladda Puntland welibana ahna taliyaha guud ee ciidamada dawlad goboleedka Puntland runtii hadal cajiib ah ayuu halka ka sheegay fariin adagna waxa uu u diray dawladda federaalka Soomaaliya bal inta aanan u sii guda gelin in yar aan idinka dabageeyo maalmahan maxaa ka socday gudaha caasimadda ee dawlad goboleedka Puntland gaar ahaan qasriga ama aqalka madaxtooyada waxaa ka socday shir afar maalmood u dhaxeeyay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha dawladda Puntland runtii waxaa laga wada hadlayay lagana shirayay jihaynta dawladda Puntland ugu dambeyn uu soo afjarmay guul ayuuna ku soo dhammaaday maanta wixii ka dambeeya waa la jiheeyey waa dawlad isku filan waxeeda howlaheeda shaqadeeda arrimaha dibadda arrimaha gudaha wixiiba waa la isku jiheeyey nidaam midaysanna ayaa la soo saaray aynu ka gudubna haddaba Saciid Cabdullaah Dani waxa uu fariin u diray dawladda federaalka Soomaaliya waxa uuna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud inaan xoog cidna cid ku muuqoonin karin inaan cidna cid kale aysan daba fadhiisan karin waxa uu sheegay Dani weliba uu si cad u carrabaabay
إن إلى أي حد يرتو وحسن شيخ محمود وقوسن لأي حي ماركي ونباتو إن ييل كرواي ووحوال بقو إسكودي سيدحذين أما بطلان أي قلالاسو إي بربر وقدعان إلى أي حد وكوغولي سنواي إلى أي حد يرتنا ووليعيل وقبو runti arintaas waa arin aad iyo aad loo yaabo marka la fiiriyana waa run waana xaqiiqo dhaba taasna qof aad waana maragma doonto waxana cadeyn kugu filan xasan sheekh maxamuud maalin jimca ah intu beedki ilaahay ka istaagay ayuu yiri putlaan way burburaysa war hataa meelo kale iyo xafiisyo iyo suuq la gareeyay beedki ilaahay ayuu ka dhaxyiri putlaan way ku deysay way kala yaacsa wayna burburaysa hase ahaatee dani waxa uu sheegay in mishinka lala doonayay lala damacsana inaysan ila iyo hadda aysan ku dhicin dabinkii loo dhigay putlaan ee ay ku burburi lahayd isku soo wada doodob dani si toos ah ayuu ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya welibana waxa uu u sheegay inuu ka maarmay uusan u baahnaayn taasina ay sababtay ila iyo hadirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli Puntland ay daba socoto waxay taagan tahay waay sababtay ayuu iga maarmi kara dani ama dowlad goboleedka Puntland sidee ayay dowladda federaalka uga maarmi kartaa isku soo wada doodob Puntland way tashatay shir afar casho socday dhammaan shaqaalaha cid ka maqnaa ma jirin jihaynta Puntland ayaana halkaas lagu jeexayay si goolana ayay ku soo dhamaaday aan ku gudubna hadaba fariinta ama digniinta ama muuqaalka ugu naxdinta badan ayaan idin wadaa hase ahaatee min fadlikum waxaan idin ku codsanayaa waxa ay si toos ah ugu socotaa cid kale kuma socoto waa reer Puntland iyo reer SSC si share gareeya markaad aragtaan runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano kadib ayaynu warbixinta dhabta ah u sii gudagali doonaa gabadhu mid isnuumis oo xigadii samayn hadii aan taabto waxaanu waayay mid yar ah gabadhu deganahan oo xigadii samayn hadii aan taabto waxaanu waayay mid yar ah waxaan dhawr jeer deganahan ruuxa ii sheegay inaan ka tan waayay meel jar yarta haddii aad ka soo wareegto inaan ku sheegay inuu tabar aan ka tan waayay meel jar yarta haddii aad ka soo wareegto inuu tabar gabadha uu tiisay aanu ku tan waayay ama baabay dhaqtar la gutay waagii haddii uu dhaqtar ki tagaa waxa lagu soo sheegay xanuun ay jiraan iska waagii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un runtii waa daawateen ayaan filaya arintani waa arin xaqiiqo ah oo run ah oo weliba dhacday hase ahaatee ma rabno inaanu sheegno halka ay ka dhacday ama gobolka ay ka dhacday ama qofka ay ku dhacdayba hase ahaatee arintani waa arin sira oo digniina weliba reer Puntland iyo reer SSC ay hawshani u taala waana run waana xaqiiqo ani horey waan u maqli jiray xataa waaban arkay dumar noocaasa oo macnaha waxaas ku ganacsada hase ahaatee arintani waa arin laga soo mareegay dhinaca kore waliba ay soo mareegeen argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland runtii wax walba ka filo arkaga xisada waxa walba ka filo waxaan haadir u ahaa aan u taagnaa intay doofaar sixir keenayn ay ku dhaxsiidaayeen gudaha magaalada Lascaanood maxaad filanaysaa marka qof sixir ku isticmaalaya tani waa bas sahlan tahay in naga lagu soo diro cudur raqaba si ay u faafiyaan dad sixir isticmaalaya wax walba
كفلو رنتي ويتران ناقهان اما دمركان والا صدري وانا شحلق شقي وايا كوان ايقو مرابان نولان مرابان وي اوجيين او ريدي اناي قبان اي سنة سين نولاني هاسي اهاتي وا اناي سين قلافتان عدو قودة كسور جيدة سيدا درادي واشحل سومليغي لغن سومليغي ارق حساد ملاشياتك لما قعبهاي سومالي لان وحان امن سنهاي اناي قايبة كاميدا اي كسوغيهين قبالادا بطلان إيه وليبا مامولكا إساسي خاتمو رنتي إسكا إلالية كدكتونا دا هادي آد وحوال بقات سهلتو هاديغا أو مركي هوري دنبي إلاحي كجالي أو المعسي كودعي هادانا هادي وحانون كاس وكوسي راعو رنتي ميلكو بدغبتاي مشرتو كدكتونا دا وان أغحي رقو مركا أي قيلان او گاد مرقانكو خصب وان اوغه حيوان لا سودا دد فر بدن معناها ما قيل انو لكن سي وان ور وريستا وحان جعلها ان ان اوغادو وح ولبا فائدو اي خساره وحا وليهي marka oo murqaamo waxyaabo fara badan ay ragu u baahan yihiin si fududna dabinkaas ayay ugu dhacayaan runtii dumarkuna iyagoo dhan ma waa qayb ka mid ah waa shayaantiin way suka kala dhigaysa af macaanib kugu hadlaysa way ku soo jiidanaysa isla markayna gelin hore ayay kaaga dhigaysa si fudud ayaa dabinka iyo qoolka ugu dhacsa hadhowtana cudurka halista ayaa ku dhacay runtii waa degneen hala si shar gareeyo wax qarsoon ma aha wax walba sameyn karaan haddii la soo gaadhay ilaahay dhamaadka subscribe ma soo dhe leen si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala tan inta ku kulmi doono fi amaanillaah.